السلام الله عليكم ورحمته وبركاته كل وناكسن ميل الباد جوكتان هل كني ودنيا توني فو كسر دوادا برامج كان كوبان وانو قهل دونا ورا لحريرا ودن كيثوبيا سيجارة برامج كان واحد ديرا دا وقصاري دونار هما كو سابسن دينا عاد دبلماسية دا وان سو قادن دونا دا لحو قن او مالمه اللا صور دعفي اما بليه اللا صور دعفي بسعودي او ميرادال كودو اد مودو انو اوددو يهي ابي احمد ايا دمي كمي كانن حاكلتو وان هل كان كسو قادن دونا يدنا ان انكستو دا لدى سي جيران هدنا علايسية دا استبجو جيه ايهين كوو ولي تاك رامجكا ايان يدنا كوي جيدونا وات كوما هات سنتيهين لسعو شدينا عرادينا يا فكرة دا كالدوان مروالبا هل كان ادنا قلو داكتا ان كوب بلاونو قده ودن كيثوبيا ارماها سياسة دا اي قده ودن كو ولي مدقنا وحانا جراء اسكو دايك لدوان او حزبيغا بي بي اي ابي احمد هقامي او دونا يونو سياسة دا كومي دا يو معلمه اللا صور دافاي شرار آن اسكو عراكتير لغا احاين ايا كسو دي مغالا دا عدي سببا حزبيغا بي بي دح ديسا ايا شرار كاسي اسكو عراكتير كا احاين قار كامي دا معمولا دا واي كسو هور جيت سدين سو جيدي ندي كلدوان اي حزبيغا وحابيه اوغو بدنا اي لغو لفاقوري لغو فلنقيي لغو فاقدين وحا اوغو مهم سنا arimaha ku saabsan dastuurka wax laga bedelayo si toos ah maamulada dawladda deegaanada wadanka Ethiopia qaar kood oo waliba xisbiga BB ka tirsan ayaa si toosa u diiday kuwa kale tana way soo dhaweeyeen isbeddel la filayay in maamulada qaar kood lagu sameeyo ra'iisul wasaaruhu waxa uu sheegay inaysan xilligan munaasab ahayn waxa uu laakiin codeeyay inay caqabado kala duwan jiraan mar walbana uu isbeddel dhici karo marka leeto ayaan arrimaha deegaanada iyo waxaabiye ku saabsanay si gooni ah uga hadli doona laakiin midnimada siyaasadeed ee la doonayo in ay waqooyiga iyo buuraleyda iyo qoladan reer koonfurka ah ay ka wada hirgasho way adag tahay waana mid uu abi doonayo hal mar oo inuu arko tikray amhaaro iyo oromo oo midaysan oo siyaasad in uu isku dhinac loo jeheen karo wata laakiin way adag tahay arrintaas iyada inay soo baxdo waana mid aan la filaynin sida ay qabaan dadka arrimaha siyaasadda waddanka Ethiopia indhaynday intaas hadii aan uga gudubno gudaha waddanka oo dibadda aadno waddanka Ethiopia tan iyo markii nabadii Pretoria ay dhacday ee dagaalkii labada sano socday lagu soo gabagabeeyay waxay isku dayday dawladdu barnaamijyan halkan kaga hadalay in ay kobciso ay kor u qaado siyaasadeeda dibadda oo ay dhaqaaluhu ku jiro oo saaxiibtinimadu ku jirto oo horumarinta wadamada iyo iyaga xiriirka ka dhaxay ay ka mid yihiin oo dhoofinta wax walba oo iyagu dhoofin karaan ay ka mid yihiin iyo waxaaba kale inta badan diirada markaas iyada aha ma aysan saareynin wadamada reer Yurub iyo reer Galbeedka waxay diirada saareen wadamo dhowr aha oo reer bariga si gaar ah waddanka Shiinaha ay dawladda Ethiopia diirada aad u saartay wasiirka arrimaha dibadda waddanka Ethiopia ahna ra'iisul wasaare ku xigeenka Demeke Mekonnen marar kala duwan ayuu jeena ku noqday madax kala duwan ayuuna la kulmay waxa uuna ugu dambeyntii sheegay in heshiiska ama iskaashiga Ethiopia iyo Jaina uu meeshii ugu sarreysay hadda maray madaxweynaha Shiinaha ay madaxweyne ku xigeenka Shiinaha ayaa isaguna sidaasi la mid ah uga hadlay arintaas iyada dawladda Shiinuhuna ballan qaadiyay kala duwan oo fara badan oo sare loogu qaaday dhaqaalaha waddanka Ethiopia ayay u ballan qaaday dawladda Ethiopia Demeke Mekonnen waxa uu muujiyay saaxiibal lillaahi oo dhab oo daacad ah inay jeena tahay la iskuna halayn karo marar kala duwan ay soo garab istaageen haddana ay garab istaagaas iyo taageeradaas ka doonayaan intaa marka laga soo tago dawladaha Kuuriyada Koonfureed Japan iyo kuwa kale oo iyagana ee wadamada Carabta xitaa ku jiraan ay dawladda Ethiopia xilligaas iyada aha isku dayo xiriirro iyo sara u qaadida iskaashiga ka dhaxeeya ay sameeyse dhamaantoodna waxa ay sheegeen inay mira dhaleen guulo kala duwan ay ka gaareen hadda dhinaca Laatiinka ayay u gudbeen oo waxa magaalada Addis Ababa maanta yimid shir ku qabtay Kanada furay safaaradda waddanka Brazil wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Brazil Moura Vieira
waxay ka wada hadleen isagii dhameeka mekanan oo halkii safaaradda lagu dafuray shir jaraa'id ku qabtay ama dadweynaha kula hadlay in xiriirka iskaashi ee labadan dal uu muhiimad weyn u leeyahay waxay sheegeen inay iskaashan doonaan dhinacyo badan oo ay ka mid yihiin dhoofinta suufka dib u soo celinta dhaqaalaha labada dalba iyo sidoo kale wax kala beddelashada oo xitaa ka mid tahay shaqaalaha in la sameyn doono taasina ay labada wadanba caawinayso sida ay labada wasiir arrimaha dibadeed Moura Vieira iyo Demeke Mekonnen ay sheegeen ee wadamada Brazil iyo Ethiopia intaas kadib Moura Vieira waxa uu la kulmay ra'iisul wasaaraha waddanka Ethiopia Abiy Ahmed Ali waxayna ka wada hadleen xiriirka labada dal sida uu Abiy wuxuu muujiyay ugu faraxsan yahay arinta la xiriirta la kulanka wasiirka arrimaha dibadda ee Brazil waxa kale oo Abiy Ahmed qoraal u bartiisa ku soo qoray uu ku sheegay inuu aad ugu faraxsan yahay la kulanka wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Brazil una soo dhaweynayo xiriirka iyo iskaashiga labada dal ay yeelanayaan kaasi oo uu ku tilmaamay inuu muhiimad gooni ah u leeyahay labada dalba arinta markay Ethiopia ay ku dhaqaaqday bilihii la soo dhaafayna Demeke Mekonnen oo dhaliilo badan intii uu dagaalku socday loo jeedinayay oo ahayd dawladda Ethiopia wasaaradda arrimaha dibadda way sii xakowgaysa halis bay ku jirtaa ninkan ugu la degay iyo warar kale hadda waxaad moodaa in u boorka iska jafay oo arrimahan dagaalka iyo xeebahaas ay caqabad ku ahaayeen maanta uu yahay nin boorka iska jafay ama markii hore to isku halayn buu qabay ahayd siyaasadda matalaad baad ku joogtaa oo buuraley oo dhan baad matalaysaa oo cidna waxba kaama qaadi karto laakiin hadda isbeddelkan inuu shaqadiisa inuu ilaashado inay muhiim tahay inuu garwaaqsaday marka dadaalo aad u badan ayuu Demeke Mekonnen ka wadaa wadamada caalamka wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Ethiopia iyo tan maaliyadda oo iskaashanayana dadaalka ugu badan waxay ku bixinayaan 1.5 trillion oo waddanka Ethiopia dagaalkii kaga lumay inay dib u soo celiyaan khasaarihii ay galeen ee dhaqaalahoodii dib u soo kabashada ku jiray ay ku galeen inay hadda kabaan si weyn way u wada shaqeynayaan labadaasi wasaaradood waxa aan la sheegayaa oo wasaaraddu ay sheegaysaa in ay doonayso in ay xiriir caalami ah la yeelato dhammaan wadamadaas waxa ku kalifay bay dadka arrimaha siyaasadda arrimaha dibadda u dhundulala leeyihiin Ethiopia hadda dhaqaaqan inay sameeyso xilligii uu dagaalku dhacay Ethiopia waxa iska ahayd wadan la ilaashado oo wadamada reer galbeed ku dhaqaale siiyaan reer Yurub dhaqaale siiyaan cid walba ay korka ka fiiriso oo wax caqabad iyo dhibaatooyinba aynan haysanin markii uu dagaalkii dhacay ee wadamada reer galbeed ku xiriirka u jireen waliba Mareykan oo dhaqaale fara badan oo dawladahaasi ay ku bixin jireen Ethiopia ay joogsadeen iyo Ethiopia indhaha isku qabsatay oo ay baraarugeen oo ay dhahayn war maxay naga si ahaa oon horay xiriirkeena sidan uga bedeli weynay oo inuu horumarin weynay oo inuu dhinacyo badan iyo saaxiibo aan u baxsano u sameyn weynay midii iyada ahaydna waa ay kaga dhabeeyeen oo waa ay sameeyeen oo waatan hadda guulaha kala duwan sida ay sheeganayaan ay ka soo hoyeen sida ay baahisay wakaaladda wararka Ethiopia News Agency maanta dawladda Ethiopia waxay haysataa saaxiibo kala duwan oo diyaar u ahaa horumarinta waddankeeda iyo waliba iskaashi in ay la yeeshaan wadamadaasi oo ay ku sheegeen in iyaguna ka faa'iideeyaan wixii suurtagal ah ay kala faa'iideysanayaan laakiin caqabada ugu badan ee Abiy Ahmed haysataa waxay tahay gudaha waddankan siyaasadu deganeyn dagaalada oo maalinba markii mid la soo xiro mid kala furmayo hadda amhaarada dagaal baa ka socda waxay aad u wareejinayaan maanta muqaalo kala duwan baraha bulshada wariyaha media amhaarada ciidamada military rag ku hubaysan dareeskooda oo dad shacab laynaya oo xabad la dhacay dadkaas waxay ku sheegeen in buuraleydu qoliyahoodan warbaahinta waliba xaq jir ah aad ciidanka military ga loogu eedeynaya dagaal ayaa marka dhinaca ka jira oo gojam iyo meelo kale to lamida deegaanka oromada nimankii oola ahaa waa iyagan wali dagaalkii wada tikray wali waa xoqanayaan oo waa cabanaya
عقبات ككل دون سياسة النوى أدريهن أبي مركا دبعت هذا أقوين جذها ودن كيكاي ستها مركا دبدا حدا مشغول بدن أيوكوب دحين يا لكن ده كقارو سياسة ودن كأقوان ولا حيليهن وحاكمهم سنا الله يدين جذها لقوب حيو دذلك أو جذية ده هشيسية ده قرن يودي بهشيسين تل دذل يو درادة للجليو لدردر جليو كدبنا حالة ودن ك أي نقطة من حاصلون وحي كالتانا مركز بنانك الله قبحو أول لآت ولوحي كسو كردا هل كان يدكال سعون دولتان.